iyadoo la xiriirto go'aannada ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle si looga hortago caabuqa halista leh ee coronavirus xiriirka warbaahinta baraha bulshada Djibouti iyo maamulka golaha bulshada rayidka Djibouti ayaa maanta waxay yeesheen fadhi qayb ka ah doorka wacyigelinta iyo ka hortagga halista cudurka COVID-19 kulankan oo lagu qabtay xarunta EMPTV waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha bulshada rayidka Djibouti Ismaaciil Saciid iyo qaar ka mid ah warbaahinta baraha bulshada ee Djibouti ka hawlgasha gaar ahaan kuwa ugu caansan oo ay ka mid yihiin Jib Info Idaawo EMPTV Buti TV iyo qaar kale kulankaasi waxaa lagu soo qaaday qodobo dhowr oo ka mid yihiin kaalinta baraha bulshada warbaahinteeda iyo bulshada rayidka Djibouti ee ku aadan wacyigelinta bulshada si loogu hortago faafitaanka cudurka coronavirus kadib kulankaas uu soo dhamaaday waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha golaha bulshada rayidka Djibouti Ismaaciil Saciid waxaana uu soo dhaweeyay qabanqaabada kulankan iyo doorka ay ku leeyihiin warbaahintu iyo bulshada rayidku ka hortaga cudurkan si loo garab siiyo go'aanka ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo xukuumadiisa Ismaaciil Saciid Axmed gudoomiyaha bulshada golaha qaran ee bulshada rayidka jamhuuriyadda Djibouti waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xuquurris la isugu yimiday halka mataqaanaa telefoonka la lahaa EMPTV oo ay joogaan raggi u dhun dalooley u fara dhudhubnaa baraha bulshada marka waxaan leeyahay waad maasantihiin waxaa lagu jiran waa hawl qaran annagu haddana bulshada reerkana markii aan ogaanay si rasmi ah loogu dhawaaqay arrintan iyada isla markiiba waxaan sameynay sidii warmurtiyeed war saxaafadeed baan sheegnay aan mataqaanay aan ku codsanayno dhammaan golaha kala duwan golaha qaran bulshada rayidka in bulshada rayidka dhammaanteedba ay isku taagaan ay isgarab taagaan xukuumaddeeda oo gaarna mataqaanay la shaqeynaya wasaaradda caafimaadka waxa kale oo muhiim ah waxa uu dhabay isku fursaday madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo ummadiisa deenin jecel garab jooga ah isagoo ka soo galay ummadaqanaay hawl aad u dheer oo socdaalkii uu ku soo maray gobolada asagoo nisin ayuu telefoonka soo galay isagoo ummadaqanaay ka tiraayoonaya ogna dhibaatada tan masuubada qaran ee dunida aad u saameysay ummadiisana waa la hadlay mar labaad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in cudurku si rasmi ah Djibouti u jiro dabadeedna uu ku codsaday ummada dalka jamhuuriyadda Djibouti in aqaloodu ay kaadaan isla markaa wuxuu fasaxay madaxweynuhu shaqaalaha dawladda intii ma taqaanay degdega ama hawsha degdega galisimeeyaan haddaba walaalayaal annagoo ah isku duuban ahna baad horumarka ama gargaaraha dawladda oo isla markaana wadankeena jecel dhamaanteenba waxa aan jecelnahay kuna hadlaya afka bulshada rayidka iyo kuwan aan la joogo maanta saxaafiintaba in aan amarka si buuxda boqolkiiba boqol u qaadano waayo madaxweynu wuxuu hadlay si madaxweynenimo si mataqaanay aabanimo si oqoon yahan isagoo xugtiina si wanaagsan noogu sheegay waxaana daba arkeynaa iyadoo arrintan nagu cusub in dadku waxaga dheersanayaan si taa loogu gudbo kolba ayaa kasa shir baan galla kolba wixii mataqaanay jiran waa la socotiyaa iminka waxaan garanay in war la helaa tala la helaaye aan mataqaanay adeegsano baraha bulshada oo mataqaanay meesaashada amba fariimaha muhiimka ah ay ragga mataqaanay waxa yaqaanin ay noo soo tibiyaan annagu garab joogna culimada kale ee scientific ah ee dhaqtaradii oo iyaguna dehar iyo habeenba iyaguna fariimahooga tibinaya culimada diinka kuwa dhaqanka gebi wogabana waan ka fariimaha waan ka sugeynaa teeraankan waan u soo dhici doonaa annagu isla wala socono si mataqaanay arinta iyada ah looga miyo dhalilaha inta horteed waxaan leenahay war ku ekaada aqalladiina awaamirta la siina haddii miskiidka diintu fasaxday in dhibaato hadda imanayso la iska daayo jamaca xaafada lagu tukadana wax diintuna fasaxayso aqliyan cilmiyan ayaa meesha lagu dhigay walaalayaal waxa weeyaan si wanaagsan aan uga hortagno masuubada qaran si ummadeenna aan u badbaadino waxaan u mahadnaqayaa mar labaad bahda saxaafadda rususasiyo waxaan ilaahay garbkiina joognaa anagoona diyaar bay ninahay kulmeysha joogta waa nila joognaa dadka bulshada reerka waa nay diyaarinaa habeena dhaarba waa nila joognaa billahi tawfiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh Xuseen Umar iyo sawir qaadi Xasan Baragoyte EMP TV Djibouti